dhalinyaradi ama dadkii hammiga guur iyo hammiga maareeynta dhaqan ku jiray ay aad iyo aad dalka ugu dhibaateysan yihiin lana sheegay hadda ragii inuu aaday maareeynta wadamo qurba ah ayadoo gabdhaanagii joogan aabaanu nahay wiilal baan leenahay gabdhaan leenahay arintaas aan rabaa inaan wax yar ka taabto arintaas horta waxaan leeyahay number 1 dibka wuxuu ka jira waa waalidka waalidku ka jira markaan dhaho daliil baan u soo qaadanayaa arooskii ugu dambeeyay oo ka qayb galo waxaan xasuustaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo nin nadiif ah oo 20 jir ah ayaa gabar soo doontay gabadhii markuu soo doontay waalidkii dhalay gabadhii ayaa wiilkii lacag ku xujay waxaan xasuustaa lacag 5 kun ayaa la geeyay lacagtii 5 kun ayaa waxa la yiri maya waana lacag ku soo tatay waa lacagta xafladda keliya meherkii waana 100 garaam oo dahab ah waa wax suuqa ka jira waxyaalaha noocaas ah waxaan leeyahay waalid waa ka daayo waalidku ha daayo dhalinyaraduna waxaan kula dardaarmayaa mustaqbalkoodii weeye ayaga mustaqbalkoodii weeye inay ayagu isfiiriyaan noloshoodana ka taxadaraan reerahoodana ka taxadaraan haddaysan ayagu tooda qabsan cid u qabanaysa mal midda labaad waxaan u sheegayaa wiil kasta anigu anaa qurbo ka imi wiil kasta gabar ku afa ku diina ku kallara meeshay ka timid uu yaqaano cuntada karinaysa uu yaqaano wax u dhaama ma helay gabadhuna wiilay taqaano meeshuu ka yimid taqaano meeshuu u socdo ay taqaano wax uga fiican ma helayso waxaan leeyahay marka social media iyo show ofka ha layska daayo xaqiiqada ha la taabto dhibku meeshu ka jira ha la taabto meeshu ka jira waa waalidiin baarlamaanka soomaaliya ma awooda inuu diyaariyo qorsho macnaha ama bajetkan maadaama dhahday lacagaha dhibka lagu qabo oo 5 kun oo dolaar qofaa sheegtay ku tala diiday inuu diyaariyo isagoo wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kale ee kaashanaya qorshahaas samayn kariya baarlamaanka kula tahay adeer macaana horta soomaaliya sharci ka soo baxay gole dhaqankeeda ma bedeli karo soomaalidu waxay wax ka maqashaa odayaasha iyo culimmada annaga siyaasiyiin bayba noo yaqaaniino waxaa laga yaabaa haddaan dhahno waxaas hal la sameeyey inay dhahaan maxay ahaytaa dhaqankii iyo waxaad faragelisen iyo maaragtaayey maaragtaay iyo diinteenii iyo dhaqankeenii yaa faragelisen caqabadaha dadka qurbaa ka yimid miyimiya marka adiga hadda qurbaa ka timid siyaasadda soo gashay isagana qurbuu ka yimid maroko wax ka doonta caqabadaha dadka qurbaha ka yimid adeer macaana anagu waxaan ka nimid soomaaliyaan ku dhalannay ku kornay weliba waxaa laga yaabaa dadka maanta hadlaya anugu waa ka soomaalisana sababtoo anugu miyi baan joogi jiray geel baan ku raaci jiray waa shubi jiray waa aroorin jiray soomaali bayuu dhaqanka ah anugu itaabanaya ragga aniga iyo aynigaabaan marka waxaan leeyahay sideedaba marka koowaad dhallinyaradu arrintaa iyaday khusaysaa waxbaa la yidhi iyo gabar heblaha waxaa lagu soo doontay iyo gabar heblaha la yeelay waxba ma tarto guurka rasuulkeennu wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan midka ugu qarashka yar ugu dhibka yar waxaan leenahay waalidiintuna diintu waxay fartay ha ku dhaqmeen haddii gabar laga soo doonta ha bixiyeen yay xoolo ku xirin aniga gabadhayda waa ugu daraahi ku xujayn maayo weliba dhibku wuxuu ka jiraa dadka qurbaha maaha waa dadka soomaaliya ku nool dadka qurbaha haddaad maanta gabar ka doonto wuxuu kuugu daraya dhibku wuxuu ka jiraa dadka soomaaliya ku nool adeer waxaa diidaya kow caawa haddii tii alla kuu timaado cunugaagi meelaad u raacda ma taqaani labo haddaad la nooshahay cuntadeedu ma ku anfacayso qof walbaaba wixii ku soo koray iyo wixuu doonaya dhaqankii uu raba midda labaad gurigaaga walaalkaabaa imanaya oo ka qadaynaya
walaashaaba imanaysa ee nin adeerkaaba imanaya dhaqankaas ayagu male dhaqankaas ma ay lahan dad waxa weeye adigu gurigeyga anigu waxaan raali ku ahay in ehel ka yimaado gabadha ehelkeeduna yimaada aan qabo khayrkuna iyadu ku jiraa dhaqankanaguna asagu ku suuban yahay ma ka helaysid gabar marookaan ma ka helaysid cuntada aad rabto ma ka helaysid sida aad rabto iyo sidaad isku fahmaysaan ma ka helaysid marka yaana been isku sheegi kuwa social mediaha kale maaragta faarax waa laga raystana been bay sheegeen kuwa leh xaliimo waa laga raystana been bay sheegeen annagaa isu dhan innagaa isdhalay gabadhayda iyo wiilkayguna maxay ahaytooye wax u dhaama ma helayaan gabadhayduna wiil soomaaliya wax u dhaama ma heli mayso wiilkayguna gabar soomaaliya wax u dhaa ma heli mayso qofkii aan qurbo tegin ama aan dhaqamo kala duwan arkin baana taas xiisaynaya ma fahamta laakiin waxaan leeyahay dadka waalidiinta oo weliba soomaaliya ku nool ha ka daayeen wiilasha cadaadiska la saarayo iyo maxay ahaytooye haddaad u tagto waa wax caadiya gabadhu ficeed bay ku asaagta ma ahan wiilashuna ma sinna gabdhuhuna ma sinna waxaanu leenahay gabadhuna gabdhaha soomaaliyeed bay la mid tahay wiilkuna wiilasha soomaaliyeed bay la mid yahay si nadiifa oo dabacsan ha laysu siiyo ha laga daaya qarashka yaan fisqiga la badin yaan in laysla cararo la badin yaan la badin waxyaalaha maaragtaa fawaaxishka haddii la waayo reer fiican fawaaxishkaa badanaya waxaan leenahay waalidiintu ha ka daayeen dhibka dadka gabadhana ha bixiyeen wiilkana ha la dooneen waxaa jiraa wiil marooko ku dhashay dalku u difaaci maayo aan runka hadalo gabdhahanagu kuway dhaleen baa waddanka difaaci jiray haddana difaacaya laakiin eraga aad tiri dadka hala badiyo waa run dalka soomaaliya bad iyo biri boqolkiiba sagaashan waa cidlo in la badiyo dadka waa muhiim in la badiyo dadka waa muhiim waa xaq waxaan leeyahay boqolkiiba sagaashan waa muhiim eragaas laakiin erega faalsada ah layska daayo wiil gabar marookaan uu dhashay dalku u difaaci maayo ma fahamta horeyna waxay u difaaci jiray kuwa gabdhaha nagu dhaleen haddana iyagaa difaacaya yaa gabdhaha waa u dirayaa sharciga islaamka baneeyey wiilashana waxaan leeyahay wixii markii aad awoodaan guursada gabdhaha ee ha ku dheelinin oo si dhayala ha u guursanina gabdhahana waxaan leenahay war dalkii waa cidlo haddana raggii waaba iska dhimanaya maanta haddaad dig fayr isbitaalka tagto waxa maanta isbitaalka ku jira boqolkiiba siddeetan waa wiilal underage ah xataa oo less than 20 ah marka waxaan leeyahay 20 years iska yar walaalayaal diintaa bannaysa ee sharciga sidii diintu yidhi ha loo raacaan leeyahay wiilashee gabdhaha mas-uuliyadda gabdhaha ha la qaado oo masaariiftooda iyo dhaqankooda iyo awooddooda ha la saaro wax kasta oo kuugu waajibay wiilkuna ha bixiyo gabadhuna wixii wiilka u waajibay ha ku yeesho hadduu dhaqan karo aad iyo aad baa u mahadsantihiin idaacadaha sharafta leh waxa khayr kalena kabiya aad baan usoo dhaweynay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet